kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaan tiimba meel kastoo aad dunida dacaladeeda naga daawanaysaan kuna soo dhawaada barnaamijkeenna ee codka jaaliyadaha ee aad nagala socotaan telefishinka qaranka soomaaliyeed barnaamijkan ayaa wuxuu si toos ah idinkaga imaanayaa maanta ee waddanka holan barnaamijkan toddobaadkan ayaa waxaa marti noogu ah jaaliyada soomaaliyeed ee gobolka west friesland waxaan ugu wada hadli doonaa haddii allaha awooda lagu ogolaado bal sida ay jaaliyadu ay u shaqayso martida sharafta la kusoo dhawaada barnaamijka codka jaaliyadaha iyo telefishinka qaranka soomaaliyeed aan ku horeeyo gudoomiyaha jaaliyada west friesland dhaqana aadan bal waxaad warbixin naga siisaa sida ay jaaliyadu u shaqayso iyo intii ay jirta waxaa u qabsoomay haddaan ku hormaro maxaa leedahay sheekeynaa sida u shaqayso jaaliyada jaaliyadu waa in maaragtay urur sida ururada kale ee soomaaliyeed ee ka jira waddanka si lamid ayay u shaqaysaa shaqadan qabanana maxaa la dhahay waxay ku beeskaraysan tahay baahida maxaa la shacabkeenna ayay ku beeskaraysan tahay inta ay jirta jaaliyadu maxaa hadda la dhihi karaa taaban karaa qabateen iyaad hal iyo laba iyoad waxyaabaan macnaha sheeke aan qabanay waxaweye waxyaab badan aan qabanay xaqiiqa waxaan qabanna macnaasha wadan hore kugu sheegay waxay ku saabsanaayeen macnaha sheegay baahida shacabka waxyaabaa macnaasha inta badan aan qabanana waxaa ka mid a waxaan marwalba fiirinaa aan activitydkeena macnaha sheegay maaragtay ku wajahnaa baahida shacabkeena sida maxaa la yidhahdaa waxbarashada sida sportiga fornaqtina ku saabsan maaragtay haweenka maxaa la yidhahdaa waxyaaba kaloo qabana waxaa ka mid a xitaa maaratay fornaqtina fara badan ku saabsan tuberculosiska sportiga undermiska wixii de maxaa lalaha sheekaloon iloobeena insha allahu waxaa dhammaystiri doonaa teamka waxaan rabnaa inaan su-aalo kale weydiino madaxa maaliyadda ee ururka west friesland ee cabdirashiid bootan cabdirashiid bal waxaad naga warantaa xiriirka jaaliyadda iyo maamulka kala dhexeeya bal warbixin yar naga seeya aad waxkiinna waa mahadsan tahay xaqiiqa macnaha sidii guddoomiyaha uu sheegay ururka waa urur soomaaliyeed waxyaalaha u aasaasana waxay ahayd baahida jirta macnaha ummadda soomaaliyeed ee ku nool gobolkan xiriirka ka dhexeeya marka jaaliyadda iyo macnaha shacabka reer fesfilisla waxay tahay dad badan baa gobolkan ku nool ha u badnaadeen dadkii mataqaanaa waqti dambe waddanka soo galay marka dadkaas waddanka soo galay baahiyadooda oo ka badan markii loo fiiriyo xaqiiqa dadkii waddanka hore oo soo galay ayaa waxaa jirta macnaha xiriir wanaagsan oo ka dhexeeya dadkaas iyo jaaliyadaha iyo weliba jaaliyadda iyo hay-adaha dawliga ee waddanka jira dhanka waddanka gobolka aan degannahay ajaanibta ku nool iyo soomaalidu wax dhiga ma kala kulantaan xaqiiqa waa su-aal wanaagsan soomaalida guud ahaan markii loo fiiriyo dadka ku nool waddankan netherland markii la barandhiga jaaliyadaha kale waxay ku jiraan dadka mataqaanaa ugu dhibka yar waxyaalo macnaha hadda aan dhihi karna waxa waaye dhib aan kala kulanay jaaliyadaha kale ama waddanka guud ahaantiisaba xaqiiqa ma jirto waayo soomaalidu waxyaalo macnaha sida loo markii la fiiriyo waddamada dadka ajnabiga nala degan dad violence maaha dad macnaha waxyaala kale mataqaanaa lagu yaqaana maaha marka wax dhibaan hadda sheegan karnaa ma jir xoreynta ururka cabdulqaadir ciise cabdulqaadir bar waxaad warbixin yar naga siisaa waxaad tahay xogayaha ururka sida ay inta badan ay soomaalidu ay sheegtaan waxyaalaha aad qabataan oo adkaysaan dhinaca ururka bal wax yar iyadana warbixin naga siisa warbixinta ururka kolba ee isaga kooban waa siday u sheegeen guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisaba annagu urur ahaan waxyaalihii ururku qabtay horaan usoo sheegnay hase yeeshee waxaa jira mataqaanaa ishrig waxyaalo badan ee ururku uu qabtay waxaa ka mid a waxyaalaha ma ururku qabtay haddaan aan taataabto dugsiga qur-aanka ayaa ugu muhiimsan meesha ay xoogga saarnay ilmuhu markii hore ma haysan meel waxbarasho qur-aan iyo far soomaaliga marka waxyaalaha ururku asagu sida targetka u saaray waxay ahay xoogga loo saaray labadaas ayay ahaayeen haddaan xoghayn ahaan oon usoo noqdo xoghayntu waxyaalaha activitydka ururku qabtay
أيام متقنا أنا أورلنا حفلة ده عمر كده عيان وأيضا سياسة كله متقنا حقينته ويسوى مرتا حقينته واحد كلام قبته أورك حقينتي سوى حوي إن الوحي عليها حقه الهيو إن الأوروري شركة كله وإعلامنا وحقلو عن سمينا إيش حقينته شركاس أجندة ديسانية صوتي يارينا همين كميشة صار الله الله أس وحي مطغان قدها يدي بدأ وحا عنق انت بدان عريمها دي بدأ وحا نروح حسارا بوطان بوطان با مطغان ناسي أقول لكينا وحي عريمها دي بدأ لكن هسا يشي وح أرورك دي بدأ كي ماذا أما قدها كي ماذا با وال أرورينا مثلا waxa looga hadlaa ajendada kala ayaa looga hadlaa maxaad ku dareysaa wa maqleysaa xogayaha ururka warbixinta u dhiibay dhinaca kaydinta xogta ururka xaqiiqda ah waxa yaraan ku daraya waxa tahay ururka xaqiiqda waxyaalaha macnaha muhiimka sida xogurinta haday aan lahayd hay'adaha dawliga ah waxaanu xiriir la leenahay maayarka gobolkaan aan deganahay ama magaalada aan deganahay waxaan xiriir la leenahay maxaaleeda hay'ada kale dawliga haday aan lahayn dhinaca booliska ama maxaaleeda qorooyinka kale oo qaabilsan maxaaleeda arrimaha guryaha kale marka xiriirka ururka iyo hay'adaha dawliga waa arrin muhiim ah oo macnaha aanu waxaan ka qabanay waxyaalihii aanu qabanayna waxay jiraan xaqiiqa sida ururku u leeyahay website uu leeyahay waxyaalo badan oo waxaa jira macnaha maqli maqaalo dawliga dhalinyarada soomaaliyeed kunool west friesland inta badan markii laga hadlayo waxyaalaha dhibta soo korota ama wadanka ahaato ama soomaalida ahaato maxaa aad si dhiigka kala kulantaan inta badan waxyaalaha macnaha la taaban kara ee haysta macnaha dhalinyarada soomaalida ee kunool gobolkan waxay tahay sidaan horeba kugu sheegay macnaha dadka gobolkan degan waxay u badan yihiin dad cusub waxay u badan yihiin dad macnaha wadanka ilaa jooga maxaa la yihahdaa 5 sano nidaam kodan ka jira waxaa qof markuu yimaado in macnaha ama iskool la geeyo si uu luqadda u soo barto kadibna waxa weeye shaqo iyo waxaa soo raadiyo waxyaalaha marka aad macnaha dhalinyarada uga timaado waxaa qofku markii waxbarashadii ama wax loo dirbo soo dhamaysta waxay u baahan tahay inuu shaqo raadiyo marka qaabkii shaqada ku helaa taas xoogaa oo adag tahay mana aha keliya macnaha wax anaga naasi laakiin waa guud ahaan wadanka jirta idinka ka urur ahaan ka caawisaan dhinaca shaqa raadinta dhalinyarada soomaaliyeed maadaama qaar ay ku jiraan aan luuqadii aqoon qaar aan sistemkii shaqada loo raadinayay aan garanayn ka ur ahaan waa ka caawanaa waxyaalahaan uga caawana waxaa ka mid a marka hore waa in qofka laga dhiso macnaha beysh ahaan luuqad ahaan luuqadda qofkii markii uu macnaha ilaa xad uu ka gaaro waxay u baahan tahay shaqadu waay aragnimo u baahan tahay marka waxyaalahaan sameyna waxaa ka mid a inaan macnaha qofkii aanaan hore shaqa laga geyn laakiin la geeyo meel macnaha shaqada lagu tababari karo oo markaas xirfadaha loo ka qaadan karo haddii markaas loo bogana waxa waaye si mataqaana shaqa toosa shaqa toosa lagu qaada waa mahadsantaa in waxaan ku laabanaynaa xogayaha ururka bal waxaad haddayt waxaa soo qaaday dhanka ilmaha soomaaliga af soomaaliga in lagu baro goroo bilowday inaad af soomaali ilmaha bartaan hadda soomaali horta qur ahaan meesha waxaynoo fura 4 sano ilmo af soomaali bay baranahayeen hadda waxay dhameeyeen 2 buug wiilkii 2aad waa gabagabo ilmaha hadda waxa markoodii hore iyo maanta waxaa laga dareemi karaa farq weyn udhexeeyo marka waxbarashada ilmaha waxaan oran karnaa maantay guul weyn baan ka gaarnay urur ahaan sida af soomaaliga u barteen markii hore hadda waxaa ku adkaa xarfaha ku dhawaaqadooda maanta waxay marayaan in digtay wax loo yeeriyo oo maaragtay wax alla wixii loo yeeri inay qori karaan marka meel fiican bay ka maraysaa xagga farta soomaaliga iminkana waxaan ugu gudbaynaa ganacsada cali maxamed mahar oo maamulka dukaanka bell house ee gobolka west friesland bal waxaad warbixin naga siisa waxa aad soomaalida u qabatid iyo sida ay bal soomaalida aad u macab ah waa idin salaamayaa qaybtiina telefishinka qaranka iyo dhammaan intii telefishinka fiirsanaysa maanta iyo intii noqda garanaysa kulligeen insha allah horta soomaalida ayagoon waxba ii qabtaan anna waxbaan u qabtaa oo dad isu baahan baan nahay markaad ganacsan tahay waa u baahan tahay kaliyentiga anigu waxaan furayaan filayaa dukaankan 2005
ayadoo runtii way yareed dukaan Soomaali oo ka furan holan aad buu yaraa marka runtii qofka Soomaaligaana maalinka uu ka soo dego meesha tareenka toos wuxuu soo aadaa dukaanka aan leenahay marka maasha Allah waan isku dayrnaa kuma ekin kaliya xagga ganacsiga iyo xagga ururkan waxaan ka ahay gudoomiyaha sportiga marka ganacsiga iyo sportiga iyo intaba waan wada wadnaa waxa kaloo jirta oo yara ilownay oo nimanka hadda iga horreeya aanay soo qaadin inuu ururku leeyahay duugta aan leenahay iyaduna oo howl weyn qabta ay tahay marka sharciyo weyna waan ka ahay ururka hal wajid aad duugta macnaha meel oo gooni ah oo Soomaalida iyo meel Soomaaliya haddii qofkii dhinta lagu aaso oo weliba laga bixin doono ururka ka bixin doono lacagta marka muddadka lacagta laga qaadaa mise lacagtaasi marka ugu horreysa dadka laga qaadaa bil walba ama sanadkii mar soo hore ayaa laga qaadaa sportiga baad soo qaaday marka sportiga ma team team baa u samaysan mise hal team oo gobol kaliya baa jira horan waxaa ka dhisan team muddo dheer dhisan oo Netherlandna hadda caanka ah oo ciyaar kasta oo laga qayb galaa ina kaalin wanaagsan ka qaata welina sidii uu dhisan yahay isku duubnadeena iyo raggii 15 sano joogay iyo ninkii shalay yimidba ay ku wada kulmaan baan nahay marka runtii horan caan bay ku tahay waana hal koox oo ka dhisan waxaan ku haddana dib ugu noqonayaa gudoomiyaha jaaliyada bal maxaa ku dari lahayd inta waada cali noo sheegay hadda siyaadan ku daraya in waa laakiin ma jiraan sababtoo ah taa wixii aan dhihi ragga wada yirid marka sport ahaan xaqiiqa waa ku faraxsanahay sababtoo ah tahay waxaan u aragnaa inuu yahay dariiqa keliya ee lagu badbaadin karo dhalinyarada Soomaaliyeed ee waqti badan waddankan joogta sababtoo ah tahay waqtigii ay ku mashquuli lahaayeen arrimaha kale sida meelaha sheekada drugska iyo waxyaabaha xun ku meelaha sheekada maaragtay dhaqankeenna iyo sharciga waddanka kor imaanaya ayaan ku mashquulinay maxaa ladhaha sportiga marka hadda qaar ku darayaa aniga ma jiraan wax dhibba makala kulantaan markaas xaqiiqa maxaa waa dareemi kartaa shacabka Soomaaliyeed in la aruurshahay macnaheeshe wax sahlan maaha dhibaato waa kala kulanaa laakiin waa dhibaatan ku tala galnay inaan kala kulanno si aan ubadbaadino shacabkeenu badbaadino ururada kale oo ka dhisan holan wax xiriira ma leedahay waa leenahay sida badan waxaynu wada shaqaynaa sanfo maaragtay waxaa jira waxaa kaloo wada shaqaynaa hirda waxaa kaloo jira xitaa maaragtay aan ifsan wada shaqayno waxaa kaloo jira inaan maaragtay ururta halkamaa ka jira cusub inaan wada shaqayno ilaa iyo burumareendi marka xiriir fara badan leenahay ururada ka jira waxaan xitaa wadnaa qorsha mustaqbalka in micnaha nolodona u sameyno macnaha sheeg hadalo aynu ku midaysan yihiin ururada laakiin weli waxa socda wadahadalkii wada socda marka insha allahu markaan gabagabeyno waxaan samayn doonaa hal dowlad oo maaragtay ku midaysan yihiin ma jiraan wax aad kaga duwantihiin ururadaas ururkeenu constitution ahaan waxaan qabnaa festoyin ma garan kara ururada kale inay qabaanin kale laakiin annaga waxaan qabnaa laba festo especially oo macnaha sheeg maaragtay lama taabtaana oo macnaha waafaqsan sharci islaamka waafaqsan festoyinkaas waa festoyinka ciidaha marka xoolo kale urur kasta waxa uu leeyahay barnaamij u gaar marka ma garan karo laakiin annagu ka annaga iskale maxaa ku darlahayd cabdirashiid waxa hadda saasaan ku daraa ma jirta waxyaalaha su-aasha macnaha aad weydiisay lahayd maxaa urur ahaan kaga duwantay ururada kale xaqiiqa ururka ka jira gobolkan aan ku noolnahay waxaan dhihi karaa waa urur keliya ee ah macnaha urur Soomaaliyeed ee isku duuban hadday ahaan lahayd waxa uu isku duubnida shacabka dhexdiisa hadday ahaan isku duubnida shacabka iyo hay-adaha kale festooyinka labada festooyin oo macnaha diiniga ah sida uu gudoomiyuhu sheegay waxaa ku jirta dastuurkana uu jirta in la qabto waxaa jira bil walba mar waxaan u qabanaa iyadana muxaadarooyin shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan dumarka habeen bay leeyihiin dhalinyaraduna habeen bay leeyihiin marka waxyaalaha aanu kaga duwanahay aan dhihi karo ururada kale oo kaga duwantay waxqabadka aan qabanno waa wax macnaha muuqda oo la taaban karo dhinaca ilmaha haddaan su-aal kaa weydiiyo ma qabataan wax tartan oo dhiirigelin ama dhinaca waxbarashada ha ahaato ama qur-aankaba ha ahaato waan u qabanaa sanad dugsiyaadka ama dugsi qur-aanka markii la xiro dhalinyarada ama caruurta waxaanu sameynaa xaflad baanu sameynaa xafladaas waxay ku beeskaraysan tahay xiritaanka iskoolka iyo si macnaha caruurta loogu dhiirigeliyo inay macnaha dugsi qur-aankooda horoosh wataan
تردنو معناها سيدا عرورتو معناها يوكل هريان أما يوكل جنين تاسم عرور سبنا عطا هديو هديو سبنا سي معنا عرورتا نوكل جنين إني معناها دادالكو داي ماشي كسولا وحن كوعليني يا جناسد علي جاب علي بالواحد أيضنا بالطابطة حريركا جناسي عد بالشدة إذا كان الحياة واحدة يوم كلا كلا تا معلمي وجود بيسي وحن سميي رنتي جناسي رنتي عن لوجا برنين أما أي عدد تاني سومالي دي روس سميو أنا كي سومالي دي دكانال كان أي نقد الحياة واحد سميي نكستو سومالي هو جوجا هورن أولي بدل يرد الجلال كتيم أو بدن وحي أقعد سدان تلفن كقدم بيا تلفن هذا أنا أوكي أنا هذا أنا أو سقب عيزو كوب عكره إلا هذا واحد سيس ديد خوف ونك أقول أقول رأو بيع كنتن يعني وحب أقبل قادة تلفن والبكر قدم بيا أنا أوكي أنا سيو هاد برسى وارجع وناقصن سقب هنا يهدو تلو مركز تازو أمين هذا يو سو وينت أما نك سمالي عنكرين إنه ضدك الشقيستا أما واحد كتان عن قدر كرين إنه قعاد ما قد واحد لقى كسوماليات خصابسنا وهداية لقى كسوماليات منها كجدولنا دكان ماذا سوم نيدرلاند وقعد برسلوا دكان بالله هاي دكان عن قعان كواي كم قد عربتاس ودكان تلفون دي بقول عليه قدوميها شريط ويستفلسلان لقنا هذا لقنا بحد هيك سنة سام سنة كسوسة هذه لايت ملك على كده شكل سنة كسر وحنا سمينا بلاوغا سنة كا إيو كلا جول كسنة كي هلا وحنا سمينا أجندة إذا هو ما عبرنا معنا أجندة سنة كسوسة هذا سنة أجندة هي دلوا ده كوني سدعة تونكين أجندة ها سمينا معنا شيء ولوا خبيو معنا شيء وحنا تيك سنة مركنا لما يصيرنا أجندة سووا بنسدعة تونكا كبعد هذا ناس يسمينا هذا أجندة أفرج تونكا مرك وحنا تيك سنة واحد تاي إمارة الشعب كده كان مستي فريسلاند إن صوب كوبنا معنا إيشك بعيد إن شاء الله ودي له رالي كان غضب مصر مثلاً مركا صمت كان هذا أكون حكينا الله كل يصدق حيت ما كان جدها حياه محمد الله إيشك إن وقت جودي دمية سو صارت كم مرة إن بيشي تبغى مرة إن واجنا حياه ما وطلع قال لي إن أنا قبلنا إن أكتوبر نوفمبر ودي له رالي كان غضب حياه صوب قبلنا واجنا صمت كان مركا جندي ولا صمت كان إمام مصر أنا يا سما مثل ما كمل أي مشهد صومالي أوتين وكيلك أوتين أي كلاس طبعا حقتها هي واحد وقبتان هي وحين يدين صورة قلوا هاي لوضع وجران حاجة ليش حاجة منا حتى حاجة ليش لكن وجراء هنا قرده كوصل لنا كل حجرا إن شعبك مركو حين لنا حرير الجوك تاني لنا نجي شعبك وحوي مذا كلا أجندها ما محب لنا شيء خرسون أو يسوي يستكون جرما وابو قلبه بالقرية ووجد بنا الحال ليش شعبك وما سنت وخصوصا وضعنا aan ku laabto xogaynta ururka Cabdul Qadir sida aan ka warqabno waxa tahay xogaynta ururka isla markaasna hadana waxa tahay macallin ilmaha afka bara manhajka wax ku bartid ma ki Soomaaliya buugaagta aad wax ka baran aad ilmaha wax ku bartaan mise waa manhaj kale wax barano buugta waxaan ka helnaa anagu wadanka gudihiisana waa ka helnaa oo dad baa soo sameysta iibiyana لكن من الجهان وحان أنكو كقالنا دلك الصومالية هذا مركي هو ربوك كوات أنكو عنو الصومالي عرضه وحوكو برمي وحان كهرمي صومالي بوها بلو بوها بلو قاسبان فرمينو مركي هوري بوكي اللباد وحان كهرمي دلك الصومالي دوكسي اللباد بوكتو دي الصومالي لغا ديكو ايا انتا قردنا ما دوين كمرك أخبرتان وصومالي كريه وصومالي كريه وحكر لكم جروا صومالي ما يوحكر لكم جروا صومالي كريه وحص من المرأة إلى المنطقة أن شيك عهان وشيك أن تاريخ الصومالي وصورت قال حفل ده وكلام مرك قارف مركل الربعين للسمية هذا كورسي أصو أيام بصو دياري نوكلة وبرمي وجد لكن بوك كريه صومالي يا لقى دجا حسابته كم جرتوا تاريخ ده كم جرتوا إنه واحد بتان صومالي يا حساب لكن سؤال يربع هدايت على كده وشيء يعني ربع حسينا كعبديو هاي حبارها حمرين هي برنامج حبارها سيدا أول سعتين بقى وبرنامج وين أورخنا قيد مهمة أي قطعي وأدى له تحكليا نظام قص حبارها وحنكش غين إني مركي صور السند بان وحنسبين إني سيرفي وبرضتكو إني أبصليهين
arintan iyo in kale maxay tahay arintu xabaar aan la sheegayo waxa weeye waxa ummada Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan ayaa waxay arkay aragnay dhibaato badan inay kulmaan markii qof ka dhinto hebel xafada hebel baa ka dhintay in loo wada gurbanayo oo lacag intii loo aruurinayo oo matana lagu kabaayo qofkaas geeriyooday arintaas baan ka fikirnay oo waxaan war nidaamkaas ee dibka sidaan uga baxno waa inaan ummadan u sameynaa dalad daladaas inay ku bahoobaan si toosa ee qof alla qofkii geeriyooday ay u duugtanayo dadkii baan markii hore arrinta aan u soo bandhignay dadkii way aqbaleen waynana soo dhaweeyeen waa arrin fiican bay yiraahdeen ur ahaan inaan noo samaysanno aad aan ugu faraxsanna ma jira marka qof oo inta ku dhintay wadanka hore isla markaasna ka mid ahaa duugtan idinku aad samayseen oo haddana codsaday in aan lagu duugin hor ee lagu duugo wadankiis hooye ee soomaaliya ma jirtaa arrintaas arrintaas ilaa hadda weli nama soo marin sidaan u samaynay annagu dalwayna ka codsadaan dadku laakiin dadka qaarkood waxay yidhaahdeen arrintaas ma samaysaan annagu laakiin waxaan dheeraana ma samayno maxaa yeelay meesha aan dadka ku duugeyno ayaa ah meel islaam maadaama islaam tahay in qofkii qarashkii la sii geliyo oo diyaarad qofkii meydkii la qaado oo waddankii loo qaado waxaan ka doorbidnay annagu inaan waddankii lagu duugo maxaa yeelay meeshu waa meel islaama islaam baa maamula nidaamka islaamkaana lagu duugaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin kulligiin daawadayaal barnaamijkeena ee codka jaaliyadaha ee aad kala socoteen telefishinka qaranka soomaaliyeed intaa ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijka waxaa igala qayb qaadanayay cali maxamed maxar oo ah maamulaha dukaanka bell house waxaa sidoo kale barnaamijka igala qayb qaadanayay xoghaynta ururka wisti frisland mudane cabdulqaadir ciise waxaa dhanka kale fadhiyaasna gudoomiyaha jaaliyadda wisti frisland dhaqane aadan waxaa asna halkan asna fadhiya madaxa maaliyadda wisti frisland dhammaan aad baad u mahadsantihiin barnaamijkeenii intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa waxaa barnaamijkeeda la socodsiinaya anigoo ah cabdixakiin cabdi ismaaciil wuxuuna idinkaga imaanayay magaalada hooran tiriyo intaan barnaamijkan barnaamij la mid a aanu ku kulmi doono waxaan idinkaga dareynaa anagoo isku duuban assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu